waxa meel gabagaba amaraya qiimeynta dhismaha wadooyinka ku burburay roobabkii ka dhacay deegaanada Puntland wadadan oo xiriirsa Boosaaso ilaa iyo Garoowe waxa maanta lagu sameeyay qiimeyntii ugu dambeysay si loo bilaabo dhismaha wadadan dib u dayactirna lagu sameyn doono sidoo kale wadadan ayaa inta ay shaqadeedu socoto waxa gaadiidka u kala safra magaalooyinka Puntland loo sameyn doonaa wado si ku meel gaar ah u mari doonaan gaadiidka u kala safraya magaalooyinka Puntland iyo Soomaaliya waxa maanta wadooyinka burburay markale saamin ku sameeyay shirkadda dhiseysa wadadaasi oo laga leeyahay dalka China oo lagu magacaabo CCECC oo dhismaha wadooyinkan sameyn doona Cali Ceelaayo oo ka tirsan masuuliyiinta wadada Ceel Dahir iyo Cirigaabo ayaa sheegay in gaadiidkii lagu dhiseeyay wadada Ceel Dahir iyo Cirigaabo ay imika si toos ah uga shaqo bilaabi doonaan wada ku meel gaar ah oo laga dhisi doono wadooyinka laamiga ee burburay si isu socodka gaadiidka loo helo waa jidkii meerka yelhaagtadi weeye wad u jeedaan jidkii uu baabay uu dhamaaday anaga Ceel Dahir Cirigaabo hadaan nahay qorshahaygu waxa weeyaan buundooyinka ku xareen laag inaan u sameyno wada looga lexdo jidka si de aan wadadu dadka aanay uga go'in oo aan gaadiidku isu taagin waa ogtiin hadda uu soo raran yahay iminka baabuurkii baldoosarkii iyo waxaanu ku soo dhaafnay Fallujah sokadeeda insha allah Dar es Salaam sokadeeda insha allah waxaan rajaynaynaa inay ilaa laba maalmood gudahood qalabkii ku soo dhamaadaan wadadaana la bilaabo marka wada 4 kilometer iyo bar ilaa 5 kilometer ah oo ay baabuurtu ka lixdanayaan sameeyneyna qoladan kalena marka waxay wadayaan de wixii shaqo ahaa oo ay wadada de maxaan ku raahdaa sidii loo sameyn lahaa oo loo dhameystir lahaa oo laamiga dib loogu dayactir lahaa sida uu dhayay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wadadu xirmin laguna guuleysto hadii la qadar mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda dhismaha wadadani ee CCECC ayaa sheegay in dhawaan ay bilaabi doonaan dhismaha wadadan laamiga ah waxaana ay sheegeen in ay sameyn doonaan wadooyin ku meel gaar ah inta ay socoto shaqooyinkan oo ay gaadiidka isticmaali doonaan raxiin aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Ciise CCECC maamulayaasheeda ayaan ka mid ahay xafiiska Garoowe muhiimka saaka aan ku soo noqonay waxa ay horey mar iyo laba interview surveyga uu sameeyay insha Allah maanta waa gabagabadii ugu dambeysay oo surveyga dhameystirkiisa CC-na waxa ka go'an gabi ahaan balaamiga dheer baahida uu qabto inay ha qabtidho hadii Allah idmo insha Allah it's our second time to come here for the site visit and we will make the full surveying and for the detail designing and we will try our best and to make the better designing and better construction in the future to help the taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Hussein Cali Maxamuud ayaa ducdiisa sheegay in ahamiyadda koobaad ay siin doonaan ciidamada xaqiijinta amniga inta ay socoto shaqooyinkan waxaan rabaa darawalada inaan u diro ee arin codsi oo looga baahan yahay gaadiidleydu waxaan rabaa meeshi loo asteeyay inay maraan inay gaadiidka marsiin meesha la sameynayo meeshi loo cabiro Soomaalida waxa lagu yaqaan inuu yiraahdo ma halkan ay dhowey ma ka talaabsada wargod baa ku jira waa kula dumaysa dadka iyo hantidaba ha ku ciyaarin laakiin meeshii lagu ciyaamo lagu yahay mar inaa u fuudayso ho aduu aad dareenkeeda kugu jiro waxa laga shaqeynayo waa danguud waa wadada umadana ka dhaxeysa qof walba u taagan yahay halka waxaan u nimi oo saacada u soconayna inaan wixii gacansiinaya amaanka aan kala shaqeyno diyaar baan u nahay volunteer iyo waqti kastaba hore baan u sheegay inaan saacad walba la shaqeyn doono wadadaas iyo jidka kastoo la sheego waagaan waxa loo urunay gudiyadii madaxweyne ku xigeenku iyo madaxweynaha ay magacaabeen Gardafuul iyagana waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo shaqo badan baa halka ka jirta laakiin dadweynaha dhamaan waxaan leeyahay Puntland gaar ahaan gobolka Bari iyo dadka jidka maraya Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso